mudaaharaadyo rabshado watay oo ay soo abaabuleen mucaaradka oo ugu weyn yahay Raila Amolo Odinga ayaa maanta ka dhacay magaalooyin badan oo dalkani Kenya ku yaala oo ay ugu horeeyso magaalada Nairobi waxaana la soo warinayaa qasaare isugu jira naf iyo maalba inay soo gaareen qaar ka mid ah mudaaharaadyaashi iyo askartii ka hortaga ku sameeyay ismaamulka Kisumu ciidamada booliska ayaa lagu eedeeyay in hal ruux halkaasii ay ku dileen kaasi oo ka mid ahaa dhalinyaradii banaanbaxa halkaasii ka sameeyay kuna dhawaaqayay erayada ka dhanka ah dawladda iyadoo sidoo kale isla ismaamulkaasi laga soo warinayo in dhaawac loogu geystay mid ka mid ah askartii Kenya halkaasii ay u geystay in nabadda ay ka shaqeeyaan magaalada Nairobi meelo badan oo ka mid ah xasarad xoogan ayaa ka jirtay waxaana ka mid ah xaafadda Madare oo kaabiga ku haysa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo mudaaharaadkii ugu cuslaa uu ka socday maanta booliiskii ugu badnaana halkaasii la geeyay si ay u xakameeyaan dadkii isu soo baxa halkaasii ka sameeyay oo dhalinyaro caraysan u badnaa waxay dadkan ku qeylinayeen waan gaajaysanahay maciishadii sare ayay u kacday William Ruto waa inuu iscasilaa ama maciishada uu hoos u dhigaa madaxweynaheena waa Raila Amolo Odinga sidoo kale isla ismaamulka Nairobi waxaa lagu weeraray wariyaal ka socday warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah kadib markii gaarigii ay la socdeen wadada laga jaray waxaana laga qaatay dhammaan agabyadii ay wateen jardiil xoogan ayaa loo geystay iyaga oo naftooda la baxsaday sidoo kale waxaa la soo warinayaa in kooxo aan la garan haybtooda in maanta ay u dhaceen beer weyn oo magaalada Nairobi qayb ka mid ah ay ku leeyihiin qoyska madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in shakhsiyaadkan mar qura ay jabiyeen xeendaabkii beertaasi isla markaana ay gudaha u galeen oo la tuhunsan yahay in waxyaabo agab ah oo halkaasi yaalay ay ka qaateen laamaha ammaanka Kenya ayaa weli wax war aan ka soo saarin dhacdooyinka qasaaraha leh ee ay dhaliyeen mudaaharaadyadii maanta ka dhacay qaybo ka mid a dalkan William Ruto ayaa la filayaa in si rasmi ah uu uga hadlo go'aanka dowladdiisa ay ka qaadanayso kicinta sii xad dhaafaysa ee uu sameynayo Raila Amolo Odinga Raila Odinga oo maanta qaybo ka mid a magaalada Nairobi kula hadlay taageerayaashiisa ayaa ballan qaaday inay sii socon doonaan dibadbaxyada wuxuuna ka dalbaday khamiista ina soo aadan in fagaarayaasha ay isugu yimaadaan oo Kenya cid shaqaysan doonta aysan jiri doonin waxaana uu ku hanjabay in uu geli doono madaxtooyada haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan loo qancin oo dib aan loogu laaban tirinta codadkii lagu kala baxay doorashadii Agoosto 2022 ka dhacday dalkan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa ka mid ahayd meelaha saameynta ay ku yeesheen dibadbaxyadan waxaana maanta irdaha loo laabay inta badan goobaha ganacsiyada ganacsatada Soomaaliyeedna saameyn dhaqaale oo aad u xoogan ayay ku yeesheen dibadbaxyada maanta Raila iyo taageerayaashiisa ay ka dhigayeen meelo badan oo ka mid ah dalkan maslaxa Abuukar Haaji KNN Nairobi u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena